kulan warbaahineed ay maanta shir jiraa'id oo ay si wada jir ah u qabteen wasiirka wasaaradda cadaaladda Soomaaliland iyo wasiirka xigeenka wasaaradda gaadiidka ayaa waxay baaq nabadeed u direen beelo walaal ah oo dirir ku dhaxmartay deegaanka ka tirsan gobolada bariga Soomaaliland iyagoo ugu baaqay ay nabadda ilaashadaan culadana iska daayaan mas'uuliyiintan iyo hadalkaysa ka daba qaatay ayaa waxay sidoo kale farin u direen ganacsato ay sheegeen inay hurinayaan culadaasi labada beelood ee walaalaha dhexmaraysa wasiiradu hadalkaysa kala daba qaatay ayaa waxa hadaladoodii ka mid ahaa beelahaas waxaan ugu baaqnaa baaq nabadeed labada dhinacba waxaan leenahay nabadda adkeeya dagaalka hal la joojiyo maadaama aan la kala tegin waxaan u sheegayaa maanta intay maqlaysaba reer sanaaga ama ummadda Soomaaliland ah dagaal kasta oo dhaca nabad baa ka dambaysa dagaal weligii sii socda ma jiro qolo qolo dhamaynaysaana ma jirto marka caqliga saliimka wuxuu na siinayaa war dagaal kasta oo dhaca hadday nabadiba ka dambaynayso oo hadhow laysu imanayo maxaynu isu dilaynaa ninka colaadda hurinayaase muxuu u hurinayaa waxa weeye uu kolley waa la heshiinayaa oo la kala tegi maayo adaa ku aakhira waayaya adaa ku dhimanaya adaa dii ku gelaya ninka colaadda hurinaya baan la hadlayaa waxaa kale oo iyaduna maanta ummadda reer sanaag ummadda Soomaaliland iyo caqliga bini aadamka ah ee saliimka ahba ceeb ku ah iyadoo adduunkii oo dhan ay ka socoto masiibo la yihahdo coronavirus oo adduunkiiba yaaban yahay oo qiyaame taagan yahay oo yaa qiilana yaa wiilana la taagan yahay in nin cidi qori sidato hadeer oo dagaal u socoto taasa iyaduna wax lala yaaba ah war maanta maalin la dagaalamo maaha leeyahay odayaasha waxgaradka culimada maa qaar culimadii beryahan ma arko aan culimadii walaa iyaduna dee siyaasad bay gashay waa badatay culimadii xumaha ka hortegi jirtay in reer sanaag si mid ah uga wada hortagaan oo meeshaa dee waxba beelaa degan baa lay jiray war beelihii kale maye maxay u daawanayaan maxay arrimaha noocaasa ilen unsur akhaaka daaliman oo madluuman baa la yidhi walaalka hadduu khaldan yahay hadduu khaldan yahay daalim yahay unsur akhaaka daaliman oo madluuman haddii la dulmay iyo hadduu daalim yahay labadaba qabaysu kaaga baahan yahay inaan wax la qabato waxaa laydinka baahan yahay beelihiina kale sidii nabadda aynu ku soo wadnay inaad ku wadaan haddii xaajo dhammaan wado waxbaa siyaado ku ama waxbaa ka dhiman waxaan leeyahay deegaanka waa wada deganaan jirteen daaqsintiisa waa loo ogolyahay haddii waxa la isku hayaa waa degaameyn taana iyada inaad taagan inoo ka dhigtaan oo aan maanta la degaameyne dadku sidiisi u wadaaqo wada noolaado qurba joogta dagaalka hurinaysa waxaanu leenahay war ilaahay ka baqa haddaad jaanis hesheen ilaahay idinka jaanis idin siiyey meel nabada aad joogtaan xoogaa shilima aad hesheen shilinkiina ha ku bixinin ay qof bini aadana dhiiggiisu daato oo weliba walaalkiina waan idinka fogeyn qurba joogta waxaanu leenahay adeeruu naga daaya dhibka haddaydan dalka waxba kusoo kordhinay insha allahu waxaan rajaynaynaa arrintaas ilaahay baanu u baryaynaa in arrintaasu inaga soo dhammaato xamse jaamac xuseen xamse wowo star tv hargeysa